نين عاد كور وحال يري صور رتي وتا يا مغارين تو رتي كان صدي انو غتاي و خو ربي ميل ايو كو خيرتي واخ يرا غري ودو ايو اينو بي واخ كسو قاتو ربي ميدابا انتو مركي بسو بوداي رتيجي اسكا فورتي او اسكا كحايست نيكي ماركو رتيجي سو ولا سي كحايسان او كسو دواد ورخ جاد رتي ووتا ورغا لا خو رتيلا ما رتيجا دو هايستا ورتيجا نا اسكلا يا ازو اسكمل ويدي حدا انتو اوغو تيميد رتيجا سينيو واول اسكو بوداي وخي وخان كو سيناي مار رتيجا اياد و هايستا dad meesha maray marka yu kiritiga furtay ee aan lahayn yaa wuxuu niman yahay maxaad arkayseen rutayn aad ku aragteen abaan kugu arandeen hada wati laakiin meel uu ka soo furay miyarka in ayaga may ugu arkayseen inaan rutayn anigu wato oo ninkan ugu qabsaday haa intaas mar khaatima iga furi karta maxkamada ayaan tagayay waan kaaga furi karnaa laba kamid ah dadka uu ka haystay maxkamadii uu geeyay ninkiina maxkamadii uu raacay rutayn iska laha markaas wuxuu yiri waa maxaa isku haystaan maxkamad diyaal waxaan isku haystaa rutigan la isku haystaa hooyo yaa iska leh kii dambe wuxuu yahay anaa iska leh rutigan waxaan markhaatiiga labada nin ayaan anagu leeyahay ninkan aanay ugu haystay in layga qabto ayaan rabaa ninkii baa waxaalay bal u kaadi wariyigu maxaad arkaysay maxaa rutigan yaa iska leh anagu rutigan ninkan aan ku aragnay asagoo wata oo ninkana ninkan gadaal buu naga soo gaaray rutigan buu ninkii ku qabsaday buuq halkaas uu ka dhacay laakiin ninkana rutiga anagu aan ku aragnay oo wati garsoori meesha muu nasiib baarin oo ma wax kale muuna raadinina muuqaalka markaa u socday un buu xukumaa wuxuu ku yiri wariyaha ninka rutiga iska lahaa halkan ka baxa xoolo isama dartay inaad qaadatay laba mar khaatiba la hayaa rutiga ninkaana iska leh wuu xukumaa rutigi rutigiisa u jeedaa lala dhaqaaqay marka ninkii wuxuu ku hadlu garan waayay waa laga xukumay soomaaliya rutigiisa markaasaa wuxuu yiri ar ilaahay ma hadlo ar ilaahay ma hadlo yaani soo ninkan loo dulmiyey iyo se miskiinnima ay u hayso wax u soo dhaciyay rutigiisa uusan jirin ilaahay buu isaga dirsaday shakoodiisa ar ilaahay ma hadlo ilaahay wuu hadli doonaa fiiraadi kii rutigii uga dhaqaaqay wuu kaxaysay wuu watay magaaladii uu kala baxay wax yar markuu sii waday rutigii unbaa madaxa intuu qabtay kii tuuga ahaa ee dulmiga rutiga ku qaatay ayuu kala jaray hal mar qalaf wuu dhintay kii rutigii oo meeshii taagan ninkii oo daba socday oo rutigiisa tartiibtiisa u qabsaday wuu kaxaystay marka waxaan ka wadaa qofka hadduu daalim yahay ilaahay ma hadlo aymaanis ilaahayna wuu hadlaayaa ilaahay wuxuuna dhahay walaa taxsabanna allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun marna ha u malaynin ilaahay inuu ilowsan yahay kuwa dulmiga samaynaya waxa ay samaynayaan ilaahay ma ilowsano laakiin dadkaa laisku imtixaanaya mogtahay waxaa la isugu imtaha wajcalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruuna wakaana rabbuka basiira waa laidinku isku imtixaamay ilaahayna wuu jeedaa waxa la samaynaayo ilaahay wuu jeedaa marka buunka markii la afuufay waxaa waa daalika yowm alwaciid waa maalinta goodinta goodintu waxay tahay adduunyadani qur-aanku wuxuu tilmaamayaa qofkii xumaan sameeya oo dadka dulmi oo ku xadgudba maalin aan maanta ahayn ayaa la isxisaabin doonaa maantaasaa laisugu goodinayaa qofkii mu'mina marka qalbigiisa intay maalintaas ku weynaato yaa wuxuu leeyay war maanta adduunyaa la joogaa berina waa aakharo ilaahay maxaad la hortegaysaa midna intuu ilooyo maalintaas yaa dhaldhalaalka yar adduunya maanta yaalla yaa intuu run u maleeyo yaa wax kastoo xumaana adduunyada daraaddeed ayuu u samaynayaa ha sameeyo maanta maalinta way socotaa haddana maalin kale imaatay haddana sanadaa dhammaaday haddana sanad kalaa bilowday ugu dambaysta waxaa imaan doonta waa nufiqa fi suuri dalika yowm alwaciid waa maalinkii goodinta waxaa ilaahay u goodinaya marka qofkii maalan ama dadka dila qofkii maxay ahayd maalan ama zina gala qofkii ama shirki sameeya ilaahay wuu goodiyey qofkii qof kas u dila ilaahay wuxuu ugu goodiyey naar inuu gelin doono oo ilahay wuxuu yihi waman yaqtul mu'mina mutacamidan qofkii qof mu'mina kas u dila fajazaa'u abaalkiisu jahannamu waa jahannamu meesha uu galay waa jahannamu khaalidan fiiha asagoo weliba ku waaraaya wa qadiba allaahu calayhi ilaahayna uu carooday qofkaas walacanahu lacnadna wuu ku riday walahu cadaabun cadiimun cadaab weynna waa uu leeyahay soo goodi ma ah qof wuxuu dhihi karaa imisaan arag dadka laynaysa oo haddana caadi iska joogta ee waxay u joogaan dalika yowm alwaciidi ayaa la gaarin maalinkii goodiga lama gaarin maalin kalea la joogaa marka maalinta kale la jooga ee maanta ah yaa ha ku sirmin oo ha u malaynin hadday maanta waxooga isugu aadan tahay qofkii daalimka ahaa ee waaka uu iska fiican yahay ee maala qabto ha dhihin ina allaha la yumli lildaalimi qofka daalimka ilaahay wuu u sugaa xataa idaa akhadahu laakiin markuu qabto daalimka marka la qabto lam yuflithu ma fakinaayo
قفكو إلهي قبتو قبشد إلهي طاو عمله. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إلهي قبشد يسو ويحنون بضنطاه قرمو قبن لكن وقت واصل الدونو قبنايا.